bismillaahi raxmaanraxiim macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda daldis real state walaalayaal soo dhowaada kusoo dhawaada gacmo furan kusoo dhowaada qalbi furan kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya haddaba walaalayaal sidaa nooga barateenba waxaa maanta markale idiinsoo gudbineynaa dhul iib ah والله ليال كسو دوادا داوشا وعن كفايديسي وعن وحا رجينا يا إن أتكهيلي دونتان إن شاء الله تعالى <applause> والله ليال وحا إيبك أبا بنان أو كويا لمال ما شاء الله أه حافظ أدي أد وعمران سفعنو لسميسا jidadkeeda ay fiican yihiin dhulka iibka ah waa meesha hadda geedaha ay ka baxayaan geedihuudka waa dhulka hadda ay kaamiradu ay hayso marka soo dhawaada walaalayaal waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan muuqaalka aan guda galo xogta dhulkan iibka ah oo dhamaystiran insha allahu tacaala ee idinkana dhegaha i raariciya walaalyaal haddii aanku bilaabo booskan iibka ah waxa uu ku yaallaa magaalada muqdisho magaalada muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada dayniile degmada dayniilena wuxuu uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano raadeerka weliba si gaar ah xaafadda booskan oo ku yaallo waxaa la yihaahda niyw muqdisho waa xaafad caan ah oo ismeyaal cusub oo fara badan ay ku yaallaan sanadaan damb si fiican loo degay u dhisantay magaca ayaadba ka fahmi kartaa walaalayaal xaafaddani waa xaafad ka mid a xaafadaha uga shidan degmada daynile waxaa mara laamiga daynile weliba booskan iibka ah laamiga kama foga waxa uu ka yahay baloogga afaraad saddex balloog keliya ayaa ka xigta si gaarha balloogga afaraad booskiisa todobaad waaye waadna aragtaan meesha siday u camiran tahay e u dhisan tahay jisiiadka u heysto runtii waa xaafad aad ka heleysid weliba markaad timaayeed ayaa si fiican wax badan usii arki doontaa shirka dales real statena haddaaan nahay waxaa diyaar u nahay ama idin ballan qaadeenaa inaa xaafaddan iyo guud ahaan degmada daynile aan idinkaga soo gudbino insha allahu tacaalaa guryo iyo dhulal beec ah muuqaalo qurux badan kua akadula wadaag insha alau taaala xagga timaantaisaufate ayaarajeya niy muqdisho raadeerka degmada danile ayuu boos ku yaalaa walaalayaal haddii aan ka hadlo cabirka ku faiyo baibka a a cabira kufaiyo waa labaatan lagu dhuftay shan iyo toban ama finti barkundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan wadadan hadda a arkeysaan waxa uu ka haystaa shan iyo toban mitir dhirirkana walaalayaal waxa uyahay labaatan mitir sidaas ayuu kuyaay labaatan laguduft shan o toban runti waa cabir weyn cabirada fint berkundishah layiraado cabirada nuuca ugu fiican waa cabir weyn oo guri weyn laga dhisi karo hadii familka balaare ama laba qeyb o kale in loo dego larabane laba guri laga dhisan karo omarkaas labo qoysi ay degi karto marka dhulkaas faa-iidadiisa waa nuucaas cabirka ayaana keenayo marka soo dhawaada walalyaal xagga cabirka waa nuuc ugu fiican ama nuuc macquul ah haddii aan walaalyaal ka hadlo qiimaha booskani lagu rabo ama lacagta lagu gadaayo walaalyaal booskani waxaa lagu gadayaa soddon iyo shan kun oo doolarka mareykanka ah oo isku dhammaad ah macaldalaal iyo heshiis runtii waa qiimo macquul ah markaa fiiriso laamigu inta u jiro markaa fiiriso jidadka u heysto markaa fiiriso deegaanka uo ku yaallo iyo sida xaafadda uo ku yaallo ay u dhisan tahay sidoo kale waa meel istraatiiji ah xaafado badan aad ka aadi karto aaa kuudhow daarisalaam haddii loo baahdo oo dhankaas qiblada aad usii aadi kartid sidoo kale suuqa jaayga iyo xaafadihii hore ee yeekshiida la dhihi jire dhankan kale wardhiglay ayaa kaa xigto laamiga warshadaha markaa soo aadid laamiga warshadahan uma dheera marka waa dhul ku yaallo xaafad aad iyo aad istraatiiji u ah taasoo iyadana qiimo u yeeleysa marka soo dhawaada walaalayaal lambarada meesha kuqora naga soo waca inshaa allah weliba dhuula kaleo fara badanna waa idinkaga haynaa sidaa haddaba idin sheege haddii aan walaalyaal ka hadlo sidoo kale jidadka oo booskani haysto sida muuqaalkabaad ka arkeyseen booska waa haljidle waxaa hormara hal wado waxa uu ku dhegan yahay guryo dhinacyada kale kaxiga gadaashaas oo jida guryaha jeengada ah dhinaca kale guri sar ah ayaa ku yaalla marka waa haljidle jidkiisane waa waddo weyn haddii aan ka hadlo dhanka jihada ujeedo gurigaas fillad ahna waa uu ku dhegan yahay inaad sifaaragtan ayaa rajeynaa walaalyaal jihada ujeedo waa galbeed ujeed ama waddada waxay ka martaa dhanka galbeed sidaas awgeed gurigii booskan laga dhiso waxaa u jeysanayaa jihada galbeed walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka dokumentiga documentiga booskani waa heer sare waxa uu leeyahay documenti nadiif ah oo saxan waxa uu leeyahay walaalayaal rasiid iyo sabarloog originaal ah haddii aan ka hadlo nooca documentiga documentiga booskani waa documenti federaal ah federaal waxaal lahaa <laughs> documentiyada kasoo baxay gobolka banaadir waliba wixii ka dambeeyey labada kun iyo laba iyo tobanka ayaa badanaa loo yaqaanaa inkastoo dadka qaar ay kuwadanboondhan iska dhahaan marka dhulkani waa dhul nuucaas ah waa dhul haddana goofkiisa lahubo oo nadiif ah ma aha dhul dowlo ama meel xere ahaa jirta hataa inkastoo dhulka dowladda lifterkiisa hadii isla dowlada bixiso si sharciga loo bixi uu sax yahay laakiindhulkani hadda ma aha marka soo dhawaada walaaliyaal xagga dokumentiga xolool ah ma laha noo taayo alamidaa jecesha ayaa lagu geynaa inshaa allahu tacaalaa walaaliyaal sidoo kale hadii aada eriada dhulku leedihiin nala soo xiriira waaa idin suuq geyneynaa hadii aad u baahantihiin sidoo kale iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka banaadir ugu dambeyntii walaaliyaal waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha shirkada dalis real state waxaa si sharafleydin kaga codsaneynaa inaa kanaalka sabaskareeb noo saartaan جنب كان إذن كو مغالد على فرتان إذنكم مهسن سأقول على مستقبل السوق إن شاء الله تعالى ومهسنتي سنتين مركلة ولا ليال والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.